بانك دحي جمهوريه سومااليلاند ايا مانتا سوق الصرف كي لعقيه مغالده هرغيسا كفليه هولغلو كوسو خارينيو لعقها كاشكا اي شيلينكا سومااليلاند اسلام ماركانا او سوق غيلنيو لعقا دولار سي هوس لوغو ديغو حديغا صرفكا لعقها اي سوق هولغلكن بانكو فلي وها هوركاي اغاسيمها غود اي بانكا مودين محمد حسين قاسم دلمر وحنو اغاسيمو شيغي ان هولغلكن او غدليهي بانكو سيدي وها لوغا قبلا حالدا صرفكا اسلام ماركانا لو حاسيلين لها سوق وحو سيدو كلي اغاسيمو baaqay sarif la yasha in ay ku dhaqmaan sixirka sarifka lacagaha ee uu bangigu soo saaro inagoo ku jirna hawlgalkii xasilinta suuqa isku sarifka lacagaha qalaad ee markaanu daraaseenay hortu wax badan oo suuqa lacagu laga cawdaa oo taalama jirta laakiin si ay u xasilinto shilinka Soomaaliland loona tayeeyo hawlgal aynu ka fulinay hawlgalkaas oo ilaa iyo shalay aan wadnay hoosna nagu soo dhignay shilinka Soomaaliga ee lacagti rate-ki shilinka iyo dollarka isku sarifkiisa nagaasimaha guudi waxa uu digniin culuus u diray cid kasto oo ku dhaqmi weeyda go'aamada bangiga Soomaaliland ee uu kor ugu qaadayo adeegsiga lacagta dalka iyo waliba sidoo kale kuwa suuqa sarifka taasoo uu sheegay in cidii fulin weeyda talaabo sharciga laga qaadi doono isagoo sidoo kale bulshada Soomaaliland ka cusuday in bangiga ay ku soo wargeliyaan cid kasto oo ugu adeegta qiimo ka duwan kuwa uu bangigu soo saaro subax walba. Waxaan halkan kaga faa'iideysanayaa inaan fariin u diro ganacsatada, hadday noqoto ganacsatada ka shaqeysta isku sarifka lacagaha qalaad, hadday noqoto ganacsatada ka ganacsata ashyaada daruuriga ah ee bulshadu ay iibsato. marka aad lacagtu isugu bedelaysaan bulshadu waxa weeyaan horta waxa waajib idinku ah inaad bulshadiinu naxariistaan waxa weyn wuxuu xoolaha kugu xalaaloobayaan markaad bulshada u naxdo laakiinse kuwa mannaxayaasha oo aanan jeclayn bulshadii ee aan danka lahayn waxaa la farayaa qofka raydka baanka khilaafa in tallaabo adag laga qaadi doono liisankana lagala noqon doono hadduu noqdo sarif leh hadduu noqdo ganacsadana tallaab aynu ka qaadi doono maanta suuqa raydku waxa uu marayaa 9900 waxa weeyaan oo gacanta hore ah gacanta dambana waa 10 maalmo gudahoodana waynu ku dejin doonaa raydkiisa caadigaana waan ku celin doonaa marka waxa weeyaan bulshaduna waxa lagu wargelinayaa qofki intaa wax ka badan idinkugu dhufta ama idinka qaada na soo wargeliya bankana annagaana tallaabo ka qaadi doona insha allah hadduu alla idmo ama la soo xiriiri lambarada banka dhexe ama yimaada goobta xafiiska cabashooyinka bulshada mas-uuliyiinta kala duwan ee sarifleyaasha magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay si weyn u soo dhaweeyeen go'aanka bangiga ka soo baxay haddii aan ahay urka sarifleyaasha waxaanu si weyn u soo dhaweeyneynaa tallaabada wanaagsan ee bangigu qaaday taasoo ujeeddada laga leeyahay tahay si shilinkeena Soomaaliland uu noqdo mid tayo leh isla markaana bulshada wax fiican u jara waayo maalmaha dambe waxaynu dareemaynay waxoogay yara ayaynu dareemaynay waxoogay yara kor u kaca ilaahay baa mahad leh se runtii ma aha markii koowaad iyo markii labaad laakiin banka Soomaaliland oo uga mas-uula qaranka shilinka Soomaaliland uga mas-uul yahay markasta oo ay wax yara kordhaanba ama wax la dareemaba wuxuu qaadaa tallaabo muhiim ah oo aad iyo aad ay soo dhaweeyaan shacabiga iyo dhammaan urka sarifleyaasha Soomaaliland dhammaan ee aad baan soo dhaweeyna talabada u qaaday waana arrin aad iyo aad u muhiima dhammaan urka sarifleyaasha Soomaaliland waxa leeyahay maadaama bangigu uu heegan ku jiro oo mar walba uu garabkeena taagan yahay waxa laala wixii dib inuu soo kordhinayo wixii aanu dareenana uu talabo ka qaadayo inaanu isgarab taagno bangiga inagoo horeba u garab taagneen waxaan jecelahay inaanu mar labaad isgarab taagnay mar saddexaadba talabo kasta oo bangigu qaadayana qayb aanu ka nahay hadaan urka sarifleyaasha nahay qayb laba xil ayaanu ka qaadanaa mar walba waayo waxaad ogeyd shararkii hore loogu socday shararkii hore loogu socday iyo tallaabooyinkii aanu qaadnay waxay dhaleen tan maanta taagan ay dhaleen oo waad arkaysaan imika wax horta ay taagan ee bangigii Soomaaliland oo dadka ka xareynaya shilinkii Soomaaliland oo siinayana dollarkii ee siiba sarifleyaasha liisanka haysta waxa bulshada Soomaaliland ugu mushaareynayaa inay shilinkooda ay ilaashadaan waayo mud walba waxay wax ku tahay shil ilaashka shilinkooda ayay wax ku tahay haddii aan umad ilaashan shilinkeeda iyo waxa uu ciid wax ku kaleebsanayso dowlad ma dhoqorayso banka dhexe wuxuu maartay fuliyay sidii balanku ahaa shalayto inuu suuqa sarifka dollar soo geliyo
taasoo lagu xasilinayo suuqyada sarifka ah oo bariyaha dambe laga dareemayay maatay koruka xagga shilinka alxamdulillah rabbil alamin maato waxa weey banka dhexe qiimihi uu soo celiyay 990 baan gacan toora loo kala qaadanaya dhammaan bulshada Soomaaliland waxaan ku baraarujinaynaa haddaanu sarifayaasha dalka in qiimaha sarifka uu banka dhexe isagu maamulo si maalinla ahna uu soo geliyo qiimo reydka ah taana banka dhexe uu yahay awoodda kuwaad ee xasilinta suuqyada sarifka inuu isagu leeyahay.